kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan dadka aan halkani ku saaxiibnayo idilaantii meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan hawadiidin ka leenahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan hadba xilliga ay ku tahay ha ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado halkani waa shabakadda Somali Faces waxaana muuqaalkeenna maanta aad ula idmo oo aan ku soo qaadan doonaa muuqaalo taxane inuu ahaa dabcan aan ciwaanna kaga dhignay imisa lacag ay YouTube-ka ka sameeyaan oo aan ku soo qaadano YouTube-yada Soomaaliyeed kooda ugu magacaween muddooyinkan dambe muuqaaladaas dad badan ayaa ina soo weydiiyey waan mashquulsaneen sidaas ayaana u soo duubi waayey muuqaalada noocan ah iyo weliba guud ahaan muuqaalada kale ee channel-keena aan ku soo gudbinaynay mashquul na soo dhex galay awgiis waxaana ku mashquulsanahay ama aan busy ku nahay sidii channel-keena uu noqon lahaa channel weyn oo dad badani ay ku tixan yihiin muuqaalo iyo weliba waxyaabo kale oo channel-keena ku saabsan ayaan intaa ku mashquulsaneen oo ku maqneen waayahaye muuqaalkeena maanta adduulaydmo muuqaalada caynkan oo kale ah waxaan ka sameynaa YouTube-yada Soomaaliyeed kooda magaca leh oo ama caanka ah sidaad u taqaanaba ayaan muuqaalada noocan ka sameynaa waxaana muuqaalkeennan maanta uu ku saabsan yahay hadii la eedmo ama aan ku soo gudbin doonaaba Dirisla Cabdi oo ka mid ah YouTube-yada Soomaaliyeed kooda magaca ugu weyn ka sameeyey aaladda tan ee YouTube-ka channel-keena muuqaalo badan oo noocan ah ayaan ku soo gudbinay sida aad la socotaan ama aad ogtihiinba muuqaaladaas waxaana u sameynay si jadwal ah oo aan ugu soo gudbino daawadayaasheena ku taxan muuqaaladan muuqaaladana iskama sameyno oo waxa aan ku soo gudbinaa codsiyo email dadka daawanaya muuqaaladeeda oo qaybta hoose ee commentiga iigu soo codsada ama iga soo weydiiya in aan ka soo sameeyo muuqaal qofkii ay jecel yihiin sidaas awgeed qofkii loo bata ayaan anigana inta badan muuqaalkii ama muuqaalka soo sameeyaa wagaag muuqaalkeena maanta ayaan gudageli doonaa sida aan sheegnay wuxuu ku saabsan yahay Dirisla Cabdi oo ka mid ah YouTube-yada Soomaaliyeed kooda ugu caansan ayaan ku soo qaadanaynaa maanta balse muuqaalkeena inta aanan bilaabin daawadee walaashay ama walaalkayga aad i daawanayow meel kastoo dunida ka joogto waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan habeen wanaagsan waqti kasta ay ku tahay ku wacnaada ku wanaagsanaado waxaan kaa codsan lahaa muuqaalkan waqti badan aan ku bixiyey adigana aad waqti badan ku bixinayso oo aad daawanayso in aad fadlan like ii dhahdo muuqaalkan haddii aad awoodana in aad asxaabtaada la sii wadaagto oo share u sii dhahdo iyana waa ku weydiisan lahaa ama waa kaa codsan lahaa sidoo kalena qaybta hoose ee commentiga iigu soo gudbi qofka aad jeceshahay inaan muuqaal caynkan ah aan ka soo sameeyo oo ka mid ah dadka aad ku tixan tahay YouTube-kooda oo aad daawato haddii aad jeceshahay inaad ogaato inta lacag ay YouTube-ka ka sameeyaan qaybta hoose ee commentiga igula wadaag weliba inaad channel-keena like inoo dhahdo muuqaalkan sidoo kalena channel-keena subscribe dhahato fiidiyogan ama muuqaalkana aad asxaabtaada la sii wadaagtana waa kaa codsan lahayn muddooyinkii dambe mashquul ayaana galay oo sidaan isoo sheegnaba waxaan ku mashquulsaneen oo aan bis ku ahayn dabcan waxyaabo ku saabsan channel-keena dhowaan waxaan u dabaaldegi doonaa haddii ila haydmo ku dhowaad 10,000 oo subscribe arino ah oo channel-keena dabcan dadka ku taxan ay ka mid yihiin ama aan ku dhadhownahay 10,000 sidaas awgeed waxaan ku mashquulsaneen hoola ku saabsan sidii channel-keena aad uga heli lahedeen muuqaalo iyo mawduucyo xiiso leh oo dabcan haddii aan awoodno daily aan usoo dhigno ama maalintiiba aan soo gudbino waxyaabahaas ayaan ku mashquulsaneen saaxiibayaal ee soo dhawaada muuqaalkeena maanta sida idin sheegay waxa uu ku saabsan yahay muuqaalo taxane dabcan inoo ahaa oo aan ciwaan kaga dhignay muuqaaladaas taxanaha inoo ahaa aan ciwaan kaga dhignay imisa lacag ahay YouTube-ka ka sameeyaan oo channel-keena dabcan uu ku caanbaxay waxaan qiyaasayaa in channel-keyga uu yahay channel-ka keliya ee xaqiiqooyinka caynkan oo kale aad kala socotaan guud ahaan YouTube-yada Soomaaliyeed oo kale muuqaaladan dabcan meesha ugu soo hagaagaysa ama aad ka helayso waa channel-keygana hadda aad iga daawanayso ee Somali Faces haddii ay tahay
waqshadaadi kana waa ku celinayaa daawade nagu caawi inaan si degdeg ah 10,000 oo subscribe aan ku buuxisano oo boqolaal qof camal ay inooga dhiman tahay waan ka codsanayaa inaad nagu caawiso saaxiibayaal sidoo kale janaalkeenana dabcan waxaad kala socon doontaan muuqaaladan oo aan sii badin doono sidaan idiin sheegnay dabcan muuqaaladan iskama sameyno oo dadka qaybta hoose ee commentiga adigu ku dhaada hadda ee muuqaalkan daawanayo qaybta hoose ee commentiga dabcan qofkii aad jeceshahay inaan kasoo gudbiyo ama aan kasoo sameeyo muuqaal ceenkan oo kale ah hoos igula wadaag insha allah aniga ayaan muuqaalkan kasoo sameyn doono noocan oo kale ah hadduu ilaahaydmo dadka dhammaan commentiga soo dhiibtana dabcan waan tixgeliyaa oo codsiyadooda waan tixgeliyaa haddii aan awoodo inaan sameeyo muuqaal waan ka sameeyaa oo qofkii loo bato ayaan inta badan muuqaal dabcan aan kasoo sameeyaa hagaag sida aad la socotaanba maanta aan ama aan muuqaalkayga bilowgiisa inuu kugu sheegaba muuqaalkayga waxa ciwaankiisa uu yahay imise lacag ayay youtube-ka ka sameeyaan oo muuqaalo badan oo ceenkan oo kale aan soo sameeyey ah maantana wuxuu ku saabsan yahay walaalkeen nin naga weyn saaxiibkeen Idrisla Cabdi oo dabcan ka mid ah youtubeleyda soomaaliyeed kuwooda magac weyn ka sameeyey maanta ayaad ogaan doontaa inta uu ninkaasi lacag ah oo youtube-ka uu ka sameeyo weliba ugu 3 janaal ayuu leeyahay waxaan soo qaadan doonaa keliya janaalka weyn uu isticmaalo ama uu leeyahay kaas ayaan soo qaadan doonaa janaalada kalena waqti kale haddii aan u helno insha allah ayagana muuqaal kale ayaan kusoo sameyn doonaa haddii la idmo kusoo dhawaada muuqaalkaas ku saabsan inta lacaga uu Idrisla Cabdi youtube-ka uu ka sameeyo hadda ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada waan googoonayaa oo hadba qayb ayaan idiin soo duubayaa sidaas awgeed hadda qaybtan intaas ayaan uga baxayaa waxaana kugu xijinayaa dabcan si isla haddana aan sii falanqayn doonaa aan dadka ku jaajaxno oo ah halkan oo ah miiska aan dadka ku jaajaxno haddaba Idrisla Cabdi imise lacag ayaa youtube ka sameeyaa su-aashaas adiga ku dhaada ayaan ku weydiinayaa laga yaabo inaad aqoon laga yaabo inaad taqaanid haddaba intaanan aqoon muuqaalkaas ayaan idiin soo gudbinayaa ee hadda kusoo dhawaada halkan ayaan imaaneynaa kadibna miiska aan dadku ku jaajaxna weeye halkan intii shalay ama nala socotay oolba nala socotay way yaqaanaan laakiin inta aanan aqoonta u lahayn ayaan dabcan jeclahay inaan aan u falanqeeyo ama aan dabcan tusaale ahaan u siiyo waxa uu yahay miiskan aan dadku ku jaajaxna waxa uu yahay dadkan la soconaya u sheegayna sidaas awgeed halkan ayaan imaanay waa miiskeenni weynaa dadka ku jeexeenay soo meeshan waxaa ku yaala tape the side okay meeshan aad ku dhufano meeshan waxaa ku yaala tape the journal name oo linka hadaad ka haysid halkan geli ayaa lagu leeyahay ama magaciisa halkan geli sidaas awgeed asiga magaciisa ayaan gelin doonaa linki kama helno Idrisla Cabdi search ayaan leenahay halkan ayaan ku dhufanay qadkayga ayaa daciifiga ah oo maanta meel xaafada aan ahayn ayaa ku duubayaa magaalada banaankeeda ayaan joogaa wax ku duubayaa sidaas awgeed qadkayga waa daciif iyo dulqaata daawadayaasheeda qiimaha leh muuqaaladana waa idin kasoo daahiyey muddooyinkan badanba waa idin ka maqnaa sidaas awgeed waxaan leeyahay iyo dulqaata oo dulqaad iyo muujiya waa masjidiina waan helay oo dad badan oo wayla soo hadlay masjidadooda waan helay sidaas awgeed hal iyo dulqaata asxaabe soo meeshan hadda aan joogno waa tana Idrisla Cabdi ayaan ku dhufanay waxaa daawatay 39 million oo views waa janaalka weyn uu leeyahay 39 million oo views ayaa daawatay wuxuu soo geliyey 369 video ayuu soo geliyey sidaas awgeed inuu asaga yahay in kale waxaan ku hubsanaynaa youtube-ka weynka ayaan tegaynaa insha allah daawadayaasheena ila socda waxaa meeshan kasoo doonayaa dadka intooda badan way yaqaanaan si aan u hubsado qofka aan ka hadlayo ama qofka aan soo qaatay inuu asaga yahay ama qofkii saxda uu yahay halkan ayaan soo aaday si aan usoo hubsado magaciisa halkan gelin doonaa sa socono daawadayaal Idrisla Cabdi waa kana halkan ku dhufo muuqaalka waan iska gabangabayn doonaa gabangaba ayaan jeclaa inaan gabangabeeyo sidaas awgeed waa kana muuqaalkiis janaalkiisa ayuu saad ku sameynayaa ayay halkan aboutka tigeynaa adaad sa idin soo sheegay waxaa daawatay 39 million of views waa sax meeshan 39 million ayaa daawatay of views waxa uu soo geliyeyna
muuqaal wuxuu soo geliyey, dabcan wuxuu soo geliyey 374 fiidiyo ayuu soo geliyey. Waa qofkii saxda ahaa aan ka hadleynay asaga weeyaan, asaga ayaan gudagelaynaa insha allah, oo aan idiin soo gudbini doonaa. Saddex janaal uu leeyahay waa inii sheegay. Hadda 3 saacadood waxaad daawatay. Muuqaalada ugu badan oo uu soo geliyey oo dadka intooda badan ay daawadeen waa kan oo kale ka mid ah daawada kusi doono 665,000 oo views ayaa daawaday, million ayuu ku dhow yahay, waa ujeedaan. Soo waa nin wax badan qabsaday oo Soomaalida YouTube leeda ugu caansan ayuu ka mid yahay. Hagaag halkan ayaa imaano, muuqaalka waa gabagabeyn doonaa. Dabcan meeshaan waa muhiimadda muuqaalkeena, isha si fiican ugu qabo. Maalintii waxa uu sameeyaa lacag kasoo bilaabato $11 ka ah ayuu maalintii lacag kasoo bilaabato ilaa iyo $180, adiga celcelis ahaan $179 ilaa $180 maalintii ayuu shaqeystaa. Waa maalintii ayaan ku dhahay daily gas, saad ujeedid hadda ingiliish taqaano. Qaybta hoose ee ka hooseysana waa monthly gas, oo ah bishii celcelis ahaantiisa intuu uu helo. Bishiina lacagtan ayuu helaa oo ah 5,300 oo US dollarka ah lacagta ayuu sameeyaa. Waa lacag 6,000 ku dhow ayuu bishii ka qabtaa YouTube-ka. Waan janalka keliya aan ka hadleyno waa midkan hadda idiin muuqda ee Idrisle Cabdi. Mid kale ayuu leeyahay Idrisle Shaadhcade, iyo mid kale oo laba janaal kale ayuu leeyahay. Sidaas awgeed midkan kale hadda dhexe aa ujeedaan ayaa midka weyn weeye, midkan hadda ka hadleyno. Bishiina wax uu qabtaa lacagtaas oo ujeedaan oo ah 5,300 oo lacagta US dollarka ayuu qabtaa. Sanadkiina dabcan 65,000 ayuu shaqeystaa. Waa sanadkii 12 bilood kadib waxa uu shaqeeyaa. Lacagta aada ujeedaan oo ah 65,000, waan filayaa in dabcan aada ka jahil baxdeen inta lacaga uu Idrisle Cabdi YouTube-ka ka sameeyo. Qof kale haddii aad jeceshahayna qaybta hoose commenti ula wadaag, muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa tan iyo kulantiin diidan dambe. Waxaan idinkaga tegaynaa dashayna qiimaha leh, sidaasi nabadgelyo.